sbiga madaxweynaha mareykanka ee dimuqraadiga ayaa sii hayn doona maamulka aqalka sare ee senatka kadib doorashadii xiligii dhexe ay kasoo baxday natiijo meesha ka saartay saadaasha ahad in xisbiga jamhuuriga uula wareegi doono labada aqal ee kongareska maraykanka doorashooyinka ayaa caadiyan waxa yihiin kuwo dhirbaaxa ay kasoo gaadho xisbiga talada haya iyadoo si xir bararka iyo shacbiyada bidan oo hooseysay ay keentay in jamhuurigu ay rajo badan ka muujiyaan inay mawjadkula wareegi doonaan aqalka senatka iyo kan golaha wakiilada laakiin warbaahinta mreykanka ayaa sabtidii wariyen tartankii sanadka ee ka dhacay gobolka naveda ay, ay dib kuraasiga ku guuleysatay katrina masto taasi oo xisbiga dimuqraadiga siineysay konton xubnood oo ka mid ah boqolka xubnood ee sanadka ee aqalka sare ee mareykanka guusha maasto ayaa dimuqraadiyidta u ogolaaneysa inay maamulaan gulaha senat-ka maadaama oo madaxweyne ku-xigeenka kamaalo harris ay dhiiban karto codka kale saarkaa haddii ay aqalka sare uu sii siman oo konton iyo kontona u qaybsamo jamhuuriyiinta ayaa hadda haysta sagaal iyo afartan xubnood oo ka tirsan boqolka xubnood ee aqalka senatka halka kursi oo aqalka senat-ka ayaa weli dhiman iyada oo doorasho kala reeb ah ay bisha december lixdeeda ay ka dhacaysa gobolka goorgia halkaaso ay suurtagal tahay in dimuqraadiyiintuna ay sii xoojistaan qalabyadooda khadra saxaan isaan t v